الشيخ عيسى محمود عبد الله او كميدا غوديدا ابارها ايا لوغو سو هاجاجي لعاق دان 6000 او دولار لعاقتاس او اي سو بخيين جاليهدا رير سومااليلان يا سوماليا اي كو دقان دركا استراليا ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay Sheekh Ciise oo faahfaahin ka bixiyay lacagtani isagoo ku wareejay guddida abaaraha isagoo ka hadlayna waxa weeri halka waxaan ku wareejinayaa qaaraan ay soo direen ee jaliyada Somaliland iyo Somalia iyo imaamka masajidka Sheekh Ahmed oo ay soo ururiyeen Sheekh Hassan Maxamuud Samri iyo Ahmed Tahir Yusuf oo u soo ururiyeen lacagtaasi dadka Somaliland ee ku tabaaleysan gobolada bariga lacagtaas oo dhan 6000 oo dollar waxa loo leeyahay walaalaha lacagta soo ururiyay ee ka hawlgalay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan halkan ku sheegayaa inaan ku wareejinayo aniga oo xaqiiqatan xubin ka mid ah gudiga taakuleynta qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland inay madaxdii iyo culimadii iyo ganacsatadii iyo wasiiradii ay joogan lacagtaana hadda insha Allah aan ku wareejinayo gudoomiye ku xigeenka gudida abaaraha Sheekh Hassan Cabdi Salaan oo lacagtaasi kala wareegay Sheekh Ciise ayaa u mahadceliyay qurbajooga reer Soomaaliland ee lacagta 6000 ee dollar ku wareejiyay dadka abaaruhu hayaan waxaanu halkaas uga duceeyay isagoo ka hadlayna waxa uu yiri waxaan ka gudoomiyay halkan Sheekh Ciise Maxamed Cabdullaahi taqdaas 6000 dollar ah ee ay ku soo hagaajiyeen walaalaha Sydney meesha magaalada Sydney la yiraahdo ee dadkaasi Australia ka tirsan ay soo gudbiyeen ay soo uriyeen walaalkeen Sheekh Hassan Maxamuud Sabriye iyo Ahmed Tahir Yusuf ee ka soo baxday jaaliyada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo message open oo ka yahay imaamka Sheekh Ahmed Aidid dhamaanba lacagtaas ay soo uriyeen oo ay soo gaadhay waanaga adarkaysan insha Allah Ilaahay ka aqbalo Ilaahay subhanahu wa ta'ala samaha ka qabaliyo dhinaca kalena haweenka ku dhaqan xaafadda 26 Juun gaar ahaan xaafadda Galjano oo kala ah Saara Cabdi Kooshin iyo Aasha Maxamed Good ayaa sida qaran ay ku wareejiyeen gudida abaaraha ee heer qaran munaasibadan lacagta ay haweenkay ku wareejineen gudida abaaraha waxa ugu horeyn ka hadlay Saara Cabdi oo ka warbixtan lacagtan ay haweenku ugu tala galeen inay ka qayb qaataan abaaraha qaranka iyadoo ka hadlaysana waxay tiri sidaan uga damqanay ee dadkeenno dhameey uga damqaday markay caruurteena kamid ahay haraadlaayay iyo waayeelkeenii dhibaatoodeen bisaraax waan ku seexan kari weynay warwar badan bay nagu haysaa abaarta ilaahay baan inaga jabin doona xulimadeena sharafta leh ku wareejineyna kun iyo 200 iyo 270 dollar anagoo ka damqanay dhibaatada haysata dadkeena dhanka guddidana Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa haweenkaasi uga mahadceliyay sida dhiirigelinta leh ay lacagtaasi u soo ururiyeen waxaanu aad iyo aad u faraxsanahay haweenkan khayrka badan ee soo booqday guddida taakulada abaaraha iyagoo sida qaaraan ay ugu talagaleen kaga qayb qaataan dhibaatada abaarta ee jirta dadkooda baahan gaajada iyo haraadka ay maanta ku haystaan deegaanada kala duwan markuu horeen waan u mahadnaqaynaa mar labaadkana waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu wax khayr leh Ilaahay ugu bedelo halay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh maanta ugu weydaariyo inta ka soo shaqeysay iyo inta ka qayb qaadatay intaba waxaan leenahay jazaakumullaahi khayr dadweynahana waxaan leenahay ku dayda oo qof waliba maanta ka kaco fadhiga ka kaco